munaasabadan oo ahayd mid xariga lagaga jaraayay dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaanka kala dhaac ee gobolka Highland waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Highland Siciid Xuseen isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhaar gudoomiye ku xigeenka deegaanka kala dhaac iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhismaha waxaa si iskaa wax u qabsaa u dhistay bulshada deegaanka oo gacan ka helaya qurba joogta iyo muxsiniin kale oo wareyntii Faisal oo ka mid ah halwadeennada gacanta ku haya ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismahan iyo marxaladii uu soo maray runtii wajigii koowaad weeyaan waxaan rajaynaynaa insha allahu sidii ay bulshada uga qayb qaadatay ee quruxda badnayd ee la-aantood reer kala dhacday hadday iska qayb qaadan aysan dhammaateen 2015-kii waxaa halkan soo booqatay hodan ismaaciil cilmi oo ah titoorayso hadda ka shaqaysa maraykanka oo ah dadka deegaankan reer kala dhaceed fikradda u qareemidda iyada ayaa lahayd dad aada iyo aada u fara badan oo samafalayaal ah oo dadka deegaankanaba runtii ka qayb qaatay daldhis group oo halkan nagu soo gaarsiiyey lacag $5,000 jaaliyadda gobolka Highland lacag $4,000 xaaji ibraahim muuse oo bixiyey lacag $1,000 iyo mutuleelka guriga oo dhammaystiran xildhibaan cawaale oo qalab shamiito ah oo dhowr boqol gaariya kugu deeqay meesha tan waxaa ka mid titoorayso hodan ismaaciil cilmi oo iyadu fikraddana lahayd iyo ururinteeda dadka dibadda wax laga soo ururinayo dhammaantood iyo iyadoo khaas ku ahayd inay bixiso lacag gaaraysa $2,560 guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada puntland oo ugu deeqay xarunta tan dhagax iyo niis gaaraya ilaa iyo $3,000 iyo wax ka badan aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhankooda maamulka gobolka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka xogayaha dowladda hoose ee degmada dhahar waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey bulshada deegaanka iyagoona sheegay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan intaas kadib gudoomiyaha gobolka Highland iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa si wada jir ah xariga uga jaray xaruntan caafimaadka ee deegaanka kala dhac iyagoona mid mid u booqday mas-uuliyiintu dhismahan iyo qaybaha uu ka kooban yahay waxaa leenahay madbara saabka iyo maxaan kurada xogahayaha iyo maarata mas-uuliyiinta gobolka waa aragtan wax le war indhadhaaba waa aragtan meesha tanna waa aragtan cisbitaalka qabyadiisa iskuulka iyo arrimaha kale oo badan oo loo baahan yahay oo macaadkaas ka midna waa aragtan waxaan rabnaa insha allahu inaad hawshaas xil gaara iska saartaan mas-uuliyadiina aan maaragtay maxaan kuraa ka muuqato waana idinka sugaynaa hadii ilaahid mo waxaan rabaa waa dardaaran waxaan rabaa marka hore inaan la dardaarmo shaqaalaha caafimaadka ee kala dhac wax badan baa arki doontaan waxaa arki doontaan nin baahi oo ah mushahar la-aan waxaa arki doontaan nin wax badan waxaan rabaa inaa idinku horta shaqada u dhabar adeegtaan baan idin faraya oo bixiyey dhulkan uu hadda ku fadhiyo MCA-dku waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka oo anuga ka mid ahay oo jooga gobolka waxaan ka codsanaynaa maadaama uu dhisan tahay meeshii qolalkii dhisan yihiin sida ay u keentay adeega iyo howlshii macdaawadii iyo qaabkii salarigii shaqaalaha inay iyadana u keento qalabayntii meesha sida solar ma laha leer meesha ma laha sariir ma leh qaybtii qaybihii dhamme delivery ee roomkii ma laha meel ku muso qololkii mataqaanaa antenatorkii postenatorkii wixii kulli ma laha meel mataqaanaa dadka lagu kuraas ma leh marka waxaan ka codsanaya wasaaraddu inay deyntii maadaama ay hawshan muhiimka ay tahay inay meesha qalabayso oo qalab maadaama ay u baahan tahay meel tahay adeeg asaasi ah inay wixii dee maadaama qalabkii ay soo qalabayso tushaala waxaan markhaati ka ahay wax qurux badan oo la taaban karo oo juhdi badan la geliyey inay reer kala dhaceed qabsadeen aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin jasaakallaha khayra jasa halkaa ka sii wada waan leeyahay waan ila garab taagannahay hayl iyo hoo waynu sabooti garanaynaa haddii ilaahay qadaro marka weli iniima dhowa waa aragtaan oo waa qabiyo degmada waxaan ku amrayaa xoogaye adiga iyo gudoomiyaha degmada meeshaas waa kastab dhaqaalaha soo gala wax ka mid a in meeshaa la geliyo waynu farayaa isuduwa caafimaadka isuduwa waa inaa u qareento oo wasaaradda iyo garowo tagto meesha dadkaa wax qabsaday wixii awooddaada ah anoo fiilbak ku garab taagan adna inoo qarantaa lagaa rabaa annaga gobol ahaan waa iska garab taagaynaa insha allah waxna waa ku darsanayna haddii ilahay qadaro maxamed khaliifa s b c magaalada dhaha bc shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobile-kaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.